sida ay ku yimaadeen xuduudaha dalalka Afrika, xuduudaha Soomaaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Uganda, Tanzania ama dal kasta oo kale oo Afrikaan ah, waa isku mid xagga qawaaniinta caalamiga ah iyo sharcinimada, waxaana dhammaantood jeexay gumaystayaashii reer Yurub. Waxaa sidaasi oo kale la mid ah xuduudaha dalalka Carabta, Aasiya iyo Koonfurta Ameerika. Qof kasta ama maamul kasta oo diidan xuduudaha Soomaaliland, qarannimadeeda, dowladnimadeeda iyo aqoonsigeeda waxa uu diidan yahay dhammaan xuduudaha dowladaha Afrika oo ka kooban 4 dal, kuwaas oo laga wada dhaxlay gumaystayaashii reer Yurub. Soomaaliland waxay xornimada ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, taariikhdu markii ay ahayd 26 June sanadkii 1960, halka ay Soomaaliya xornimada ka qaadatay dowladdii Talyaaniga, taariikhdu markii ay ahayd 1 July sanadkii 1960. Xuduudaha caalamiga ah ee u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaa dhinaca galbeed ka martaa Garoowe iyo Boosaaso. Xuduudaha dalalka Afrika kuma dhisna qabaa'il, balse waxay ku dhisan yihiin dhulka. Afrika ama adduunyada kaleba ma jirto dowlad ku salaysan hal qabiil. Dal kasta oo Afrikaan ah waxay ummadiisa ka kooban tahay qabaa'il kala duwan oo isku xuduud ah, isla markaana wadaaga dowladnimada iyo qarannimada. Qabiil kasta oo Afrikaan ah waxa uu kala degan yahay dhowr dal oo Afrikaan ah. Tusaalahan soo socda ee qabaa'ilada Afrika waxa ay muujinayaan sida qabiil kasta oo Afrikaan ahi uu kala degan yahay dhowr dal, qayb kastaana dalka ay ka degto la wadaagto calan, xuduud, qarannimo iyo dowladnimo. Tusaale ahaan, qabiilka Fulani, qabiilkani waxa uu degan yahay dalalka Mali, Nigeria, Niger, Chad iyo Cameroon. Qabiilka Tawariq waxa uu isna degan yahay dalalka Senegal, Nigeria, Mali iyo Niger, halka Soomaaliduna uu kala degan yahay dalalka Somaliland, Somalia, Ethiopia, Djibouti iyo Kenya. Nabadgelyada iyo xasiloonida Afrika waxa ay ku dhisan tahay ixtiraamida iyo aqoonsiga xuduudaha Afrika ee laga dhaxlay gumaystayaashii reer Yurub, dal kastaana uu ka qaatay gubanimadiisa. Afrika, Carabta, Aasiya, Koonfurta Ameerika waxa ay ku kala badbaadeen aqoonsiga iyo ilaalinta xuduudihii isticmaarka. Haddii dal Afrikaan ahi uu sheegto dad iyo dhul ka tirsan dal kale oo Afrikaan ah isagoo ku andacoonaya in ay isku qabiil yihiin ama ay isku isir yihiin, waxa qaaradda Afrika ka dhici lahaa dagaalo qabaa'il oo dhiig badani ku daato, qaaraddana u horseedi lahaa burbur guud oo aanay ka soo kabsan. Qaaradda Afrika ee aynu maanta naqaanaana ma jirteen.